wardegdeg ah dowladda etoobiya ayaa soo saartay qoraal layaab leh oo ku saabsan sheegashada somalilan ee ku saabsan in etoobiya aqoonsi ay siin doonto dowladda etoobiya qoraalkeeda waxay kaga hadashay arrimo badan oo xasaasi ah oo halkan aan kugula wadaagi doono haddii ay tahay markii ugu horeysay oo xidigaha tyube aad ka daawaneyso muuqaalkan nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay dowladda etoobiya ayaa soo saartay qoraal faah-faahsan oo ay ku difaacayso heshiiska is afgarad ee ay dhowaan ku saxiixdeen abiy axmed iyo muuse biixi cabdi magaalada adis ababa kaasi oo ay kasoo horjeesteen dowladda iyo shacabka soomaaliyeed qoraalka ayaa waxaa ugu muhiimsan in etoobiya aysan qirin inay ogolaatay in ay aqoonsato somalilan taa beddelkeedana waxay xustay oo keliya inay darsi doonto dadaalka somalilan ay ugu jirto aqoonsiga qodobka ee arintan uga hadashay dowladda etoobiya ayaa waxaa lagu yeray waxaa kale oo ka mid a heshiiska in dowladda etoopiya ay xaq u leedahay inay si qotod dheer udiristo in ay mowqif ka qaadato dadaalka somalilan ay ugu jirto aqoonsiga haddaba qoraalka ayaa sidaan u qoranaa isaga oo dhammaystiran ila soco heshiis is-afgarad oo dhammaystiran oo iskaashi isgarabtaagni ah oo ay wada saxeixdeen jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalk ee etoobiya iyo somalilan heshiiska waxaa ku jira dhinacyo badan oo iskaashi oo dhanka bulshada ah dhaqaalaha siyaasadda iyo ciidamada ah sidoo kalena waxaa heshiiskan lagu sheegay somalilan waxay kusii jirtaa gumaystihii ingiriiska waxaanay xoriyadeeda qaadatay laatanki -la juun kun saaa bqoio lidanki waxaa kaloo la xusuustaa in dadaal badan ay waqtigaasi ku jireen isla markaana dalal badan ay waddan u -wa aqoonsadeen somalilan haseyeeshee isla sanadkaas shan maalmood kadib waxay si iskeeda ugu biirtay muqdisho oo ka xorowday gumeysigii talyaaniga waxay ku dhawaaqday madax banaanadeeda kun sagaal boqol sagaashan io koodii waxayna ku dhaqmeysay dimuqraadiyad muddo soddon sano ah iyadoo qabatay doorashooyin isdabajoog ah oo nabad ah iyadoo fulineysay isbeddel dowladeed wadamo uu dalkeena ka mid yahay ayaa xafiisyo qunsuliyadeed ka furtay hargeysa balse weli ma aysan helin aqoonsi buuxa iyadoo taasi ay jirto waxa ay heshiisyo la gashay wadamada qaar oo ay ka mid yihiin adeegyada iyo horumarinta dekedaha heshiiskii is afgaradka ahaa ee dekeda berbera oo ay la gashay etoopiya qeybna ay ka ahayd in ay yeelato sagaal iy toban boqolkiiba ee la saxeexay ayaa caddeen u ah xaqiiqdan waxaa kaloo la ogyahay in wadamo kale ay ku dhaqmaan habkaas oo kale markii tani dhacday ma jirin wax ganuunac ah ama cabasho ah heshiiskii iyo habkii ay u saxeixday etoopiya in ay kirada ama khidmadda yar ee biixi uu qaadan doono la bixiyo wax dhibaato ah oo aan ku qabno ma laha adeega badda ee militariga iyo ganacsiga asal ahaan waa isku mid waxaa jira heshiis wada shaqeyneed oo soo daahay oo dhex maray dalkeena iyo somalilan dukmiintiga iskaashiga iyo isgarab taagnida ah ee hadda jira kaas oo lagu helay dadaalka labada dhinac si loo sii xoojiyo saaxiibtinimadooda ayaa ka jawaabaya su-aalaha taariikhiga ah ee labada dhinac awoodana u leh in la dhiso iskaashi tafaftiran daah furan oo istraatiiji ah mustaqbalka fog daawadayaal qoraalka kale ee kasoo baxay isla etoopiya ayaa lagu yihi somalilan ahaan ma jiro waddan jawaab u raadinaya su-aalahooda aan laga jawaabin waxay siin doontaa kaalmo iyo iskaashi aanay ka heli karin wadamada kale marka laga hadlayo danaha dalkeena waxaan siinaynaa mudnaanta koowaad ee dalalka dariska ah sida cad in loogu sheego siyaasadayada arrimaha dibadda sidaa ayaana ula wadaagaynaa dhibaatooyinkooda oo aan ka wada shaqeyneyno sidii aan u xalin lahayn innaga oo kobcinayna oo kor u qaadayna khayraadkeena waxay awood inoo siinaysaa inaan ficil u turjunno aragtideena iyo xamaasadeena si aynu u wada korno waxaa kale oo ay abuurtaa fursad aan si badbaado leh aau ilaalin lahayn oo aan ku horumarayno jiritaankeena dhibaatooyinka danaha qarankeenana aan uga fekereyno dalkeena taarikhdiisa fog dhexe iyo tan dambaba marka la fiiriyo wuxuu ahaa milkiilaha albaabka dekedaha badda mawjado kharibaad oo is-dabajoog ah oo meelo fog iyo dhow kasoo riixay ayay dekedihii ku weyday marka dambe waxay noqotay milkiilaha albaabada dekedaha badda mar kale ayeyna arintan isku dayeysaa in la xaliyo ugu dambeyntii waxaa la galay dagaal sukeeyo oo socday muddo soddon sannadood ah laguna taageerayay khalalaaso gudaha ah ee shirqoolo shisheeye markii uu dhammaaday dagaalkii sukeeye soddonkii sanno ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid aan bad lahayn taas oo ay ugu wacan tahay khalad laga galay sharciga iyo taariikhda si loo saxo jabka taariikhiga ah iyo niyad jabka faca shantii sano ee ugu dambeysay dowladii isbedelku dagaal ka sokow mabdac waxsiinta iyo wax kasoo saarka waxaa uu u tashanayay oo uu la talinayay iskunadayayay in la ballaarayo fursadaha la isku haleyn karo ee dekedaha iyo badda ethoopiya ay ku heli karto kuwaas oo ku haboon maqaamka iyo kobaca dalkeena bilowgii sanadkan ayaan isla fikirkaas oo ah mowqifka rasmiga ah ee dowladda etoobiya lagu dhawaaqay in etoobiyaan aysan ahaan karin badla-aan beesha caalamkana ay ogaadaan taasi isla mowqifkaasi ay dowladda ku dhawaaqday wuxuu aaminsan yahay in wadamada aan dagaalka gelin ay ka faa-iideysan karaan fursaddan isla markaana ay jiraan waxyaabo kale oo dhinac walba ka faa'iidaysan kara dhinacyadan sidaa daraadeed waxaan isku dayeynaa inaan u sharaxno mowqifkayaga dhammaan inta awooda ee diyaarku ah inay dhagaystaan inaan annagu bad helno wadatashi iyo wada xaajood ayaa etoopiya iyo somalilan u socday muddo bilo ah heshiis is-afgarad ayaa la seexay si ay uga faa-iideystaan labada dhinac dukumiintigani waxa uu siinayaa etoobiya fursad ay ku kiraysato saldhig badeed joogto ah oo laysku haleyn karo iyo adeeg badeed ganacsi oo gacanka cadmeed ah sida ku cad mowqifka ay xukuumadda hore u shaacisay waxaa somalilan loo ogolaan doonaa inay saamin weyn ku yeelato ethoopian airlines oo buuxinaya heshiiska kirada waxaa kale oo ka mid a heshiiska in dowladda etoopia ay xaq u leedahay inay si qoto dheer u daristo mowqifka ay ka qaadan doonto somalilan oo dadaal ugu jirta in aqoonsi ay hesho nimcada gobolkeenu waa mid inagu filan dhammaanteen suuragal so ma aha in la abuuro beri ka wanaagsan in la diido maanta balse darxumada dadka loo rogay guuldarooyin ayay horseedaa heshiiska ay la gashay şey somalilan waxaa daliil uu u yahay sida ay dowladda u aaminsan tahay in etoobiya ay ku gaarto himilooyinkeeda iyada oo la kaashaneysa dalalka jaarka la ah waxsiinta iyo wax kusoo saarka gif antg iyo habnabadeed fursaddani waxay u furantahay dhammaan wadamada deriska a waxayna sii furnaan doontaa ilaa iyo muddo heshiisku wuxuu abuuray fursad lagu daweyn karo waxyaabihii horay u dhacay ee kala aragti downaanta ahaa shucuubta labada dhinac haddaba waa dhaacdo taariikhi ah oo ka farxin doonta dhammaan shacabweynaha etoobiya dhammaan dadka etoobiyaanka iyo saaxiibada etoobiya iyo weliba dhammaan xubnaha beesha caalamka ee daneya nabadda gobolka waa in ay Ethiopia, si weyn ugu farxaan hadalka ka soo baxay ethoobiya ayaa sidoo kale intaasi ku daraya daawadyaal ma jiro xisbi ama waddan uu dhaawac ku sameynayo heshiiskan sharci jabay iyo mid imaan karaba inkastooo ay xuquuqdu sidaas tahay haddana lama oran karo ma jiri doonto cid ka xumaata ka naxaysa oo u dhaqaaqi doonta in ay xaalad kale abuurto si ay u burburiso heshiiskan togan haddaba gaar ahaan etoobiyaanku waa in ay rumaystaan in marka uu dalkeenu helo maqaamka ku haboon ee uu ku leeyahay mandiqadda qaaradda ka iyo caalamkaba marka uu doorkiisa wax u oolka ah ka, -ka soo baxo dantiisana uu ilaaliyo in layna ixtiraami doono weliba si wada jir ah sababta awgeed dowladda etoobiya waxay ugu baaqaysaa in fursaddan ay ka faa-iideystaan dhammaan dhinacyada ay khusayso ugu dambeyn qoraalka ka soo baxay dowladda etoobiya ayaa lagu yiri dhacdadan waa mid soo marta nolosha halmar ee aynu fursadan uga faa-iideysano sidii aynu dalkeena u badbaadin lahayn aynu ku wada shaqeyno sidii aynu etoobiya dalkeena uga dhigi lahayn astaan muujinaysa joogga dalkeena si aan taariikhdeena wax badan ugu soo kordhino qoraalkan ayaa muhiimaddiisa waxa uu yahay in dowladda etoobiya ay sheegayso in meelna aysan uga laabaneyn heshiiska badda islamarkaana ay ku farxeen sacabweynaha ethoobiya iyo saaxiibadooda ayna sii wadi doonaan in heshiiskan oo cidna aan wax u dhimeen ay kasii faa-iideystaan haddaba qoraalkan adigu sidee ayaad u aragtaa maxaase kaaga baxay qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa maaadsa